السلام عليكم دا وديال كسر وهذا برامج كوعي قبل شدة تلفزيون كيونيفرسال برامج كوحو يدي كجي إيمانه يا دا وديال مقالة نيروبي حارون تودن كان كينيا وحنا برامج كيدرس درس عسينا يا أنا جو عبد الولي حسين توكل نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى داد كستا او دوني دو كنور وحاي لاي هين داقامان يا عادو ين سو جيرانا و بلشادا كلاي كاقا دوان يهين تاسي او ايدار تحاي دين تا اي حايستان سوماليا وحاي قيبكا تحاي دلالكا اي سيدا وين او ساميساي هرمركا تكنولوجيا دا عاسريكا اي دوني دا او سامينكو ياراتاي وحاي بيه سو جيرانكا اها waxyaaba haysta weyn tiknoolajiyada cusub ee dunida ay u sameysay waxa kamid ah waxbarashada dugsiyada quraanka kariimka marka aynu eegno bulshada Soomaalida oo muhiimada koobaad tan jiray xarumaha lagu barto quraanka sida dugsiyada arday aan dhameyn barashada quraanka kariimka in la geeyo iskuul ama loo ogolaado inuu shaqeeyo waxa ahayd wax dhif iyo naadir ku ah dadka Soomaalida hasa haatee dhowrkii sano ee la soo dhaafay waxa aad moodaa intaas ay meesha ka baxday sida uu sharaxayo macalin Xasan Mayow Cilmi oo baraka ah madrasa lagu barto quraanka kariimka ku taala magaalada Nairobi daad salaam waxaan doonayaa insha Allah ta'ala bax yar oo kooban oo ku saabsan xagga madrasooyinka iyo xagga zamanka aan joogno iyo waqtigan joogno macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda iyo qaabkii wax lagu barto iyo qaabka madrasooyinka wax lagu baro iyo qaabkan anaga wax ku soo baranay ee waqtigii hore ayaan doonayaa in wax yar oo faahfaahin insha Allah aan ka bixiyo ee markaan ku hormaro aniga khaasatan macallin Xasan ahaan qaabkan wax ku soo bartay noostan baan ku soo bartay inta badan quraanka kariimka qaabkan ku soo bartay quraanka markii hore waxaan ku soo bartay loox baan ku soo bartay markii dambana madrasada buuga ayaa iigu dambeysay الحمد لله رب العالمين مدير وكوبن ايان قرانك دمهي اون حفظيي marka kadib quraanka markan xifdiyo oo dhameeyay kadib ayaan waxay noqotay inaan iskoolaad iyo wixii marka iyada kale ee culumta kale ee islaamka inaan galo ayay noqotay sidaas ayaan macnaha ku liibaanay sidaas ayaan ku soo gaaray macallinimadan hadda magaalada tan ee Nairobi waxaan macallin ka ahay muddo 17 sano ah ayaan joogaa laga soo bilaabay 2007 ilaa hadda macallin baan ahay waqtigii hore intaanan la soo gaarin 2005 intaanan la soo gaarin ka hore dadka Soomaalida ah qaabkii ay wax ku barin jireen iyo qaabka hadda ay wax ku bartaan wax kala gidisan way farq weyn baa u dhaxeeyo shataanun baynahuma waxa weeyaan waqtigii hore waxa wax lagu barin jiray inta badan waxa ahmiyadda la saari jiray xagga barashada diinta islaamka ama quraanka ayaa ardayda iyo carruurta laga soo dhisi jiray dhankaas markay ka soo dhisnaan kadib ayaa iskoolaadka la geyn jiray dhaqanka Soomaaliyeed aan ku aqoonin sidaas ayuu ahaa ama hadda waxaa bilaabatay inaan macnaha waxa weeye aanan la daneynin quraankii inta badan dadka inta badan aysan waqti ku bixinin kharashaad ay ku bixinin wax ixtiraam ama macnaha ahmiyad gooni aysan siinin ayaa bilaabatay aniga hadda qaasatan meesha hadda aan joogo waxa weeyaan ardaydan u dhigo ardaydeedi markii hore taqriiban 100 bay macnaha yey ahaayeen haddana arday 80 arday meelaha gaaris ayaan haya waqtigii iskoolka markii la gaaro maalmaha iskoolka aan ahayn sabti iyo axad ay ku jirinay isniinta iyo talaadada laga bilaabo ardayda dugsiga waxay yimaadaan gelinka dambe intooda badan wax yar oo 7 arday ah oo midka ugu weyn 6 sano uu joogo jira ayaan la joognaa maanta carruurta ee iskoolka aadaan 7 arday oo kaliya kasoo arday 80 arday taqriiban 70 iyo dhowr arday oo kale waxay aadaan inta badan iskoolka ay aadaan galabkii beentka ugu soo horreeya wuxuu yimaadaa 5ta galabnimo waddanka tan aan joogno ama 11ka saac cid kasta say u taqaano ayuu yimaadaa after markuu waqtiga uu yimaado xilliga iskoolka uu aadana waa xilli hore ayuu iskoolka aadaa oo wuxuu baxaa subaxii salaada subax markii la dukunahayo adigu 5ta iyo barka meelaha kan ugu dambeeyay 6da subaxnimo ayuu baxaa oo iskoolku aada 5ta galabnimo way ka soo laabtaan ilaa 6da ay ka soo laabtaan qaar baa halka saac oo habeennimo yimaado
أنت هذا أنا الجوان مكيس كل هذا نردد هو وقت يروكوا بن صدق دقيقة على غيابه أنت كان أوبا ذي إنه الجوان ملواتن دقيقة لواتن كه دقيقة أما صدق كه دقيقة جوده أي قرآن كلو دينا يا ومركو واد قياس كرتاه دب كجرو قرآن كي أنا عن صبح أنت عن أكل عن اللحد أنت عن قالوا اللحد قالوا منك صبح جرني وأنت عن برين جرني ما أنت اللي يري صدق دقيقة ملواتن دقيقة يا لو برنا يا وأتقرني سام عنا حد كأمره هايو أما حفظ جيس ماش وقارسين هاي هي أهمية دي سيوم عناها سي والدين تقول رقم هيان أنت وحام عناها سي ديريا والدين توكل معلمين تمركي معناه وحويين أيدون هيان إني معناه وحوي إله الله أما أي معناه وحوي أرددي كله الله هذا الله في عن يوم معناه وحويين وجي في عن كل ما الله أيوة سداس أردها سداس بالغية إنه معلن كوالد كوسي هذا ويروه معلن كان وحوي يعني ماشان وحوفر يا وكليا إنه أردها والعك قاطه وصل معنا وحوي وحوي وسبرن أردي معنا وحوي ساكي لبي تونك سكول وكل حي أما شنت الصبح نمي سكول هذه وقلبت لبي تونك يمد برشيدي هلكس أي تاي إن معنا هذا معلمين تلوسي هذا ولي هذا معلن كوه ماشي وشوا وكليا إنه وحن العكتيز بيش وسكفير صدق ومشاركيس وسكقاطه هذا نعرضه وسواح برين تاسن وحويا ودباتك هلا أيضاً وكسو كرديس وما لذا مدن وقت جاء سكول كي يكون بحين هيان قرآن كي معنا وحويا لجو وقت لجو جري أيضاً ودباتك هلا أيضاً وكسو كردي قرشاتك حق قرشاتك مري لقعه بقول كي بس سقاشن يوسقال وحا معنا قرشاتك لو قلية هاي سكولكا مثال هان مركان صوغة انو هادا وقتك هادا حالد هادا لجو ومعيشتي وحيالي اسكا كردين معاني كي هادي مانتو اوبا هادو ان معنا هو لدينتي وكلا ولا حريرو وقوير هادو هادي وقتك معنا وحاويان وقتك هوري لمشو وقال لقاليه يوحي واكردي هادي نولشي با حواير اتكاتي waxaan doonayaa qarashaadkii dugsiga in lagu daro ama waxyaala wax uu codsado marka codsad uu soo gudbiyo waxa laga yaaba in la yiraado ninkan waxa weeyaan waa nin tijaare raadinayo ma aha ma doonayo inuu arday quraan baro waa nin macnaha ganacsan hayo weey tusaalahan hada inta badan wadankan kan aan joogno magaalada Nairobi ardaydu waxa laga qaadaa meesha ugu badan waxa weeyaan meesha ugu badan waa afur kun ba jirto saddex kun ada afur kun ba ugu badan meesha ugu hooseysana waa kushiin maanta macallinka kushiin qaadanaya duuran cishada waa adkaatay waxaan doonayaa in 500 lagu daro 1500 lagu dhigo waalidka waxa laga yaabaa inuu hadalka keeno u yiraado macallinka waa ka darahayaa buu xaweeyaan dhaqaale kursi ayuu taamuuyeen ma wato ma doonahayo nolol iyo cishad iyo inuu arday wax barmo doonahay saas ay macnaas ka dhacaynaa kadaalika skoolko kale hadii maanta lacag lagu daro cid ka hadlaysan ma jirto waxa weeyaan wax kasto oo liiraado ama amar kasto oo ka soo baxa halka iyada oo loo hoggaansamayo waana loo ogol yahay in macnaha waxa weeyaan lagu bixiyo qarash iyo maal iyo wixii marka iyada naf iyo nolol in isku daro waa dadka way aad bay ugu dadaalaan waana waqti muhiim weyn macnaha aad bay macnaha waxa weeyaan arinta iyada xil iskaga saaran habar iyo odayba waxa weeyaan waa xoog la saaraya waan macnaha waa la macallinka asaga waxa weeyaan wuxuu doonayaa ayaa loo sameynaya macallinka dugsigana waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu sii helin baa laga yaaba oo halka iyada ay dhibaato noo timid taasna waa dhibaato kale iyada nagu soo kordhay oo macnaha waxa weeyaan dadka Soomaalida dhaqan aan lagu aqoon jirin oo ku soo kordhay weeyaan taas markaa waxa weeyaan waa kulli insha Allah ta'ala waqtiga iyo zamanka lagu jiro ayaan yeelahayo dhibaatada kale ee ku soo kordhay waxa kamid ah xagga macnaha quraanka markay noqoto dadaalka lagu bixinayo iyo xagga iskoolaadka dadaalka lagu bixinayo waxa laga yaabaa ardayga quraanka dhiginhay waalidka inuu la socon meel uu marayo meel uu marayo inuu la socon farbarkiisa quraankiisa xifdigiisa macnaha waxa weeyaan cashirkiisa meel uu marayo inuu la socon baad dhici karta waxa marka dhacdo oo la arkay oo dhacdinta badan iskoolka ardaygan meeshu marayo inuu la socdo hooyo iyo aabaha labaduba inay la socdaan galaasku marayo xiisadu maanta soo qaatay maxaan ku dhahay imtixaanka wuxuu keenay baa laga yaabaa inuu inta badan ay la socdaan wayna dhacdayba waxa weeyaan ardayga markuu ka yimaado iskoolka uu guriga yimaado buugtii ayaa laga qaadaa waa la weydiiyay maxaa homework oo maanta soo qaadatay maxaa lagu soo siiyay oo maanta homework ah oo ku yaala ayaa la weydiiyaa haduu yiraahdo laba buug saddex buug ama saddex cashar oo homework ay taalo
وحلو يرد هلك ميسك فريسو قرها ده إلى أتك قرط وحوي هلك كم كأكلتين مركو وهم وقع أو قرك دي بيا لقي أبا إنه مركو دكسو الله صدره دكسو مركو صدنا دقة وفريان وحلقي أبا معلك إنه تلاف الله صدره ولي رده معلن توشون بقى وفريان ده على أرض وحوي سودة حدات كل هذا والدك ورهدي عشر كم بحين عشر كي بقول ما له حدات رده حلقي أبا إنه يرهده بريبو كبيع دونا ما صادم وكبيع دونا ما مالين كانوا كبيع دونا إسك صدر مركز تاسو حي كنت سنيسة أهمية وين سكولك أي سين هيان إيو معنا وحويان إيو وقت جاي كوب حين هيان إيو إيو اللي ذتانك إيو معنا وحويان احترام العانت أي معنا قرانك أي سين هيان إلهي سبحانه وتعالى قرانك أي نادر دارمي إن برنو أنا جي أولادي نبا أن كل قرنا أي نادر دارمي هذه أرنت أس أن هلنا إن أدون إيو آخره أن كل يبانين marka midan waxa weeyaan ay hadda ay ku daalayaan dadka waalidintana waa mid macnaheedu waxa weeyaan adduunyo kaliya waxa laga yaabaa hadda adduunyada inuu soo kehelin maadaama ilaahi subhanahu wa ta'ala qulkiisa u jeesay ilaahi uu ku yiri quraanka wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma macnaha dhikriga quraanka iyo diintii qofkii ka jeesado waxa weeyaan nolol xun ayuu ku noolaanahay adduun iyo aakhira labadaba marka saas darteed ayaa ardaygi markii iskoolka u dhameeyo أي على جي يابا إنه شقراء سكن نقضه مثل كروي ومقدرات كي بلا يد عنه ومعناه والد كي أي كعب هذان والد كي وحلاقي يابا أرضي على السقعة من معانك القرآن كها مركو دينها إنه سن معانك احترامين إنه سن أهمية السكوب بحين إن القرآن كه إنه سن معناه وحوي وسن دنينين أي على جي يابا مركو حلاقي يابا هلك يدا إنه تبوي ماذا حق القرآن كه معناها إيو حاجة معلمين تقرانك أرضي بريسو دب وين باك جرو لانك يدا مركا سومالي طغن كودي أياد مدا إنو معناها ويس بدل عيو إيو معناها وحويان واجيه هوري إساي حتى حايين با سيد معناها هذا هذا الكيد كدري ميسان وحويان فرق وين با عود حيو وبدل كاسقانا هذا كل ما أقانه وحويان إنو كوب قراد لوي سومالي إنت بدن إنو هاي وحكو قاطا إنو هذا وحكو أركان إي قاطان إنت بدن isbeddelka waxbarasho marka aynu eegno ee waayay hore iyo waayaha maanta ee salka ku haya barashada dugsiga quraanka iyo iskuulka waalidiinta maanta miyay qayb ka yihiin su'aashaasi iyo waliba kuwa kale waxa weydiyay uma sudeysa wad mahasan tahay dhamaan university fi inta ka dib in wallahi su'aashu waxa noqon kartaa in waalidiinta maxay markii hore quraanka u siin jireen mudnaanta waayahan damaan iskuulaadka mudnaanta loo siiyaa sax saasuusha ay ugu dhigtay in waalidiinta marka hore ee dabcan mar walba horta wax la barto quraanka ugu weyn ee mudnaantana mar walba quraanka iska leh laakiin waxa kala duwan ee dadka weyga ay wax u fahmeen marka hore waxa waaye umadaha wax kale baran jireen malaha Soomaalida bis quraanka la yaqaaneen cidii quraanka taqaana amarka waxa la siin jiray ixtiraamka iyo mudnaanta koobaad marka daas way hooyooyinka iyo aabayaasha kullu quraanka gacanta midig loogu heystay oo dugsiyada loo saari jiray culayska laakiin hadda waayahan dambe waayahan dambe waxa waaye adduunka horumar uu gaaray cilmiya la bartay waxa waaye qofka quraanka yaqaan waxa laga yaabaa in la dhaho wadaad waaye madrasada iyo quraan akhriska intaas uu ku egyahay laakiin bulshada dhexdeeda inuusan ka muuqan in loo arko laakiin haduu qofka culumtan kale u soo barto ama iskuul u soo dhameeyo waxa ugu yar waxa waa haduu hay iskuul ka soo baxo hooyada ku farxday wiilkayga ama gabadheeda hay iskuul ay soo dhameysay grade fiican haysataa marka waxay fahansan yihiin waxay u maleeyeen waxyaabahan kale ee la barta ee qiimeynta adduunka la siiyay dadku waxay ku kaliftay inay ayagana taayada ay la jaan qaadaan aragtideeda in sabta waxa waaye waalidiintii hore waxa waaye wa adduunka waxay la socdaan jawiga ay la socdaan hadda ilmaha yar dhalna iyo ilmihii waayiga hore isku mid ahmay cunuga hadal dhala waa digital markuu dhasho wax walba adigu ka yaqaan ilmihii hore laakiin waxa waaye waxba ma garan jirin akhliga in yar in yar u soo gali jiray waa sida dadka ay sheegan waalidiintana marka ayada ah ee fikirkooda iyo aqligooda wuxuu ku koobnaa meesha ay ku nool yihiin iyo wax ay arkayaan ilaa insaanka waxa waaye al ibnu bay'ati baa la dhahay qofku wuxuu la bay'aliyahay ama uu ku dhaqan yahay meesha uu ku nool yahay marka meeshii uu ku noolaa dhaqankii ka jiray bisa isaga wada laakiin waalidka hadda jiro waa waalid caalamka la socdo TV-da la daawada horumarka adduunka jira la arka loolanka siyaasada loolanka waxbarasho loolanka maxaal yiraahdaa adduunka hartan badan ka jiro marka waalidkan waa waalid maskaxdiisa ay furfuran tahay caalamka la jaan qaaday wax walbeeta og
marka waxa dhig karnaa waalidiintii hore iyo waalidiinta hadda ah kuwana maskax furan oo maskaxdooda meel fog ka fikiri walow kuwi hore ay xagga dhaqanka aad uga dhaganaayeen aadna uga ficnaayeen xagga dhaqan markii la dhaho ilmaha yar marka midna dugsi geysid midna iskuul aad geysid kan subaxdii iskuulka ka aado wuxuu baxaa asoo faraxsan wuu ku diinaa iskuul ma jiraa maanta wuu carra kan kalena xoog iyo qasab ku waday asoo xanaaqsan sababta maxay tahay wuxuu aaminsan yahay meeshan iskuulka la dhaho inuu ka jiro horumarka ballaaran horumarka madrasada iyo meeshan quraanka lagu haayo ayuu aaminsan yahay cunugan marka waxaa waaye wax badan ay saameysay sababtoo ah waxa qofkan wuxuu rabaa inuu caalamkan hadda jiro uu la jaanqaado rabaa marka bas haddii lagu dhaho adii meel hal meelle ku lagu xirno ee fadhi iyo haddii la dhaho qofkan adduunka oo dhan ha soo wareego dabcan qof walba wuxuu dooran lahaa qofka adduunka oo dhan soo wareegayo marka wax badan wayna saameysay ee horumarka adduunka hadda caalamka ka jiro qayb ma ahane dembigo dhanba macalimiinta iska leh ilaahay dembigooda ha dhaafo wax badan ay hayaan ilaahayna macalimiinta ha noo badiyahana noo daayo inta hore wax un iska aheed canaan iyo baraarujin laakiin macalimiinta waxaa la rabaa waxaan markay rotiini noqdaan ama ay soona noqdaan qofka bilaadanka wuu ku caajisaa waxaa la rabaa in la helo badiil waxaan maxaa lagu bedeli karaa fiiri iskuulada iyo waxyaabaha sistamka adduunka jiro waxaa jira kulamaa la qaataa xog wareysiyaa la qaataa waxay soo qataan sibinaaray qaataan macalimiintaasaa looga baahan yahay annaga waxa waa ulan wax ku soo baranay kuwii naga horey ulan wax ku soo barteen kuwaan hadda joogana ulan wax lagu baraa qur-aanka adduunkan waa aragtay ul waa laga tegay hataa meeshaan aan joogno isguulada ul lama isticmaalo galaaska cunugu markuu soo goolo macalimiinta waa la ciyaari way xog wareysani shaqay u dhiibani u dirsani waxay dareensiinay cunugan inuu yahay qof weyn oo mas-uuliya rta inay dareensiiso orod bugaagtan hagaaji orod feel xafiiska igaga soo qaad saakama soo quraacatay haye xalase ku soo kacday qofku wuxuu dareemaa marka qof weyn oo muxtarama inuu yahay hadduu hataa casharka soo diyaarinin ciqaabta la siinaa way ka duwanta ciqaabta dugsiga ka jirto bikaas waxaa waaye si kaalo ciqaab ul laguma ciqaabaayo marka macalimiinta laakiin ciqaabtoodu waxay noqotay ul keliya ulna waxaa waaye waa la ogaada xal ma keento ilmihii waxaad nacsiini waxbarashadii iyo dugsigii iyo qur-aanka inuu ka fiigo sababtana maxaa waaye annagaa iska leh annaga maxaan u leenahay waxaan barnay bes qur-aan soo qaado hadduu qur-aankan cunuga maanta garan waayo waa la qaraacaa quraacdaa laga reebaa qadadaa laga reebaa wax kale ma jiro laakiin waxaa jiro waddooyin badan oo aan rabay macalimiinta in lagu baraarujiyo oo ciqaabaha ay noqon karaan waxaa ka mid ah cunuga hadduu uu maanta cashir soo diyaarin waayo ilmaha markaa quraacda u dayso bareega isaga celi dugsiga ku reeb adoo waxba yeelin ku xir ciqaabintaasaa ugu filan waxaa kaloo samaysaa bokis nanaca bokis maxaa ladhaha bokis oo buskud eh totoyska ilmaha ay ku ciyaaraan biyo juus waxlaa iska soo dhigo dugsiga madrasada aan wax weyn ahayn cunugii cashirkiisa ka baxo waxaa dhahdaa waxaan ku siinayaa hadiyad sababta maxaa waaye cashirkaagi yaa ka baxday kii kale lama siinaayo kan kale marka beri cunug kale muxuu kusoo dadaali ilmaha waa aragtay waxa waalidkood siiyo waxay ka jecel yihiin waxa madrasada ama iskuulka laga siiyo wuxuu rabaa ilmaha hortooda uu ku qaadanayo marka macalimiinta waxaa la rabaa inay bedelaan qaabkan usha ah ee ilmihii la sheekaystaan la ciyaaraan la qoslaan dabcan uma tababarno umana samaysno laakiin at least inaa laiska raadiyo bikaas waxaa waaye adii adduun horumaraa rabtaa inaa wax la qaybsatid waxaa wadatidna wax qaali ah waa diinaa wadataa marka diinkaagii hadduu ul uu noqdo waa lagaa kala cararaa sababtan adaa iska leh marka ani waxaan dhihi lahaa macalimiinta waxaan ka codsanaynaa aas waalidiin ahaan in usha la bedelo usha markaa bedelaysidna uu kuu diyaarsan wixii aa ku bedeli laheyd ciqaab lama diidaayo ilmaha laakiin ciqaab sax ah uu cunugiina si sax ugu soo diyaarsan karo adigiina xataa muruqad ka raysani ilan maanta hadaa wax qaraacid gacmiha konton cunug hadaa maantana mid ul saartid waxaawaaye laftirkaaga cawd muruqaa ku galay marka inaad taa ka badbaadana way fiican tahay marka waxaan dhihi lahaa bal hala bedelo arrintaa iyada hadday macquul tahay dad badan oo ka mid ah bulshada soomaalida ayaa barashada cilmiga maadiga waxay u arkaan inay tahay midda sababi karta horumar la gaaro waana midda keentay in muhiimadda koowaad la siiyo waxbarashada maadiga sida uu qabo macalin maxamed khariif oo wax ka dhiga mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada nairobi arrimaha sabay kow waxay ila tahay aniga inay tahay xagga dhaqaalaha shaqada oo kale dad badan oo soomaalida ka mid waxay aaminsan yihiin haddii aad cilmiga maadiga aad barato in ay lacag helayaan oo dhaqaale soo gelaya oo ay shaqo helayaan oo dowladda u shaqaynayaan laakiin waxaad moodaa
علمكان كلو أو مدرسة دا أما قرآن كيو حاسين واحد قال سو قلني إنه قويس كا أما قفك بلادنا كيو واحد قالوا كسو كرني إنه أيدت كأمسين مركب واحد سايكولوجي كلا ذكي إسكال عدعيان أو هدي أي مادة برتان كلية إهلي كران شقاء أما دقالو أما لعق إهلي كران أرنت هو إنه ذكي أدور بدي عن تسوي مدة كلو حاوي وحلاقيها بدول ذها إنه وعي قليان إن لبرت علمكا معناها بريورة تيجي سيان علمكا مادة aysan cilmigan kala aysay macnaheedu wax saas ay siin waxa la arno caasa marka dadku u keenay inay arintaas ay hagaajin Soomaalinimada isma bedelin laakiin qaabka dhaqanka iyo waxa isbedelay iyo age ka dadka generation ka isbedelay generation isbedelay marka waxay fast priority siyaan ama muhiimadda kowaad waxay siyaan cilmiga maadiga siyaan waxayna aaminsan yihiin inay ku noolaan karaan hadii cilmiga kale ay bartaan inay noolaan karaan aaminsan yihiin oo adduunka ay waxba ka noqonaynin oo dawladda ay u shaqeyn karin xafiis ay ka shaqeyn karin oo macnaha ay ku nooc shaqo ah shaqo muhiimada ugu weyn oo dadkan ay macnaheedu u dooranayaan maanta waxa way inay shaqo helaan ay noolaadaan waaye marka generation ka isbedelay marka Soomaalinimada isma bedelin meesheeda taagan tahay quraan jacaylka meeshu taagan yahay laakiin generation ka isbedelay generation markuu isbedelay wuxuu keenay marka dadka inay jeclaadaan cilmiga maadiga oo ayagu ku raasanayo dhaqaalo adduunka ay ku noolaadaan calaminta ama quraanka dhiga ay laftooda noocaas oo kale sameyn karaan waa casriyeyn karaan dugsiyadu waxay u yeeli karaan meel lagu ciyaaro ay u yeeli karaan way expand gareyn karaan qaab oo casri ah u hagaajin karaan marka ayaga gaabiyan dhig karaan aniga ayaga hadii ay arintaas ay macnaha ay xoog saari lahaayeen oo expansion ay ku sameyn lahaayeen waxbarashadooda ciyaalka waxyaalaha u baahan yihiin entertainmentiga u keenin lahaayeen sida iskuulka kale ciyaalkana iskuulka dugsiga waa jecelan lahayd hadda laakiin ciyaalka iskuulka waxa dugsiga waxa ka amsan meel isku banish gareeyo meel isku pressure gareeyo oo qol yar oo la galo oo macnaha quraan bas lagu xifdiyo oo la isku qaraaco oo wax noocaas marka macallimiinta laftooda waxay sameyn karaan maadaama generation ku isbedelay dadka isbedelen ayaga laftooda qaabka quraanka ay u akhriyaan ay bedeli karaan oo macnaha waxay sameyn karaan entertainment ilmaha u sameyn karaan qolalka meelaha wax lagu bartay u weyneyn karaan macallimiinta laftooda way hagaajin karaan ayaga xitaa qaabka iskuulka loo hagaajiyo ayagana u casreyn karaan aaminsan aniga qof kasta oo wax ku soo bartay waayay hore waxa uu dareemayaa waqtiga la joogo in wax badan wax barashada oo ku saabsan ay isbedeleen sida uu qabo Sheekh Cabdirsaaq Cabdullaahi Aadan oo sharaxay ardinimadiisii hore iyo waliba mid dhamaanta taagan bismillaah alxamdulillaah wa sanaa'u lillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah baad shukrillaah tabaaraka wa ta'aala waxaan ku shukrinayaa walaalada television ka universal oo xafiiska ugu yimi barnaamijkan ay diyaarinayaan oo ku saabsan waxbarashadana isyiri wuu share gareyn karaa oo ka qayb qaadan karaa su'aal qiimo badan baa i weydiisay oo ku saabsan waxbarashada guud gaar ahaan dugsiyadii qur'aanka xilligii hore iyo waqtigii dhexe iyo waqtigan haatan la joogo oo iskuuladu ay sii calayeen oo soo baxeen maxay ahaydayay waxa keenay isbedelka maanta muuqda waxa ugu sababa jawaabteedu waxay tahay xaqiiqatan haddaan ku hormaro bilowgii waxbarashadii dugsiyada ee Soomaaliya berigii hore dadku waa dhowrsanaa waa urursanaa waalidiin qiimo badan bay ahaayeen macallimiintu sidoo kale macallimiin sharaf leh oo runtii waxay ahaayeen urursan sidoo kale dowladihii isaga kala dambeeyay waddanka Soomaaliya qudhoodu door weyn bay ka qaateen dugsiga iyo tacsiilintiisa iyo xoojintiisa waalidiintu macallinka way ku xiraayeen waa karaameyn jireen xoolo iyo hanti bay u gooyi jireen macallinka wal ardaydu macallinkay u duceyn jirtay maalin walbo khamiisa macallimiinta loo duceyn jiray waalidiinta loo duceyn jiray deriska loo duceyn jiray oo shaafiin wax la yiraahdaa la qaadi jiray marka waxay taasi dhalatay in ardayda iyo macallimiinta iyo waalidku ay qumaati isugu xiraadaan macallinkeen allowkaal macallinkiis allowkaal inkashaba allowkaal waalidkeen allowkaal waalidkiis allowkaal inkashaba allowkaal deriskeen allowkaal waa la isku xiraa oo waa dad isu duceeya oo barakada iyo khayrka iyo wanaaga isu horseeday ahayd dowladihii isaga kala dambeeyay waddankeena
si xoogan bay uga qayb qaateeno waxaa jiri jirtay in maxay ahayd waxbarashada iskuulka markii la xoojiyay dawladdu waxay wasaaradda waxbarashada u go'nayd arday aanan Qur'aanka soo baran oo 7 sano aanan gaarin inaanan la qorin waa siyaasadii waddanka Soomaaliya ay ku soo maxay ahayd meel martay muddada faraha badnayd waxaa dabaatimi markaa in iskuulkii haddana uu xoog yeeshay xilliyadii dhexe haddana isla dawladdi markaa jirtay iyo kacaankii xoog ma wada saarin iskuulka gelinna iskuulka la dhigan jiray gelinna dugsiga la aadi jiray oo waxaan garanaynaa waqtiga hore haddaan subaxii iskuul leenahay galabtii dugsigaana loo diri jiray oo weli dugsigu waa xoogganaa waqtigii dambe oo hadda aanu joogno iyo burburkii laga soo bilaabo waxaa bilaabatay gacan bidixeen xaggii dugsiyada ku saabsan ayaa bilaabatay maxaa yeelay dawladdii xoogga weyneedna ma jirto waalidkii iyo isku xiraantii macallimiintii horena ma jirto waa la kala yaacay qolaba meel bay qabatay marka waxaa bilowday juhdi fardi ah qolaba meeshay joogtay bay wax ka yagleeshay oo bilowday waxaa timi markaa in dugsigii xoogaa la gacan bidixeeyo oo iskuulladii la xoojiyo haddii xagga lacagaha la yiraahdo lacagaha iskuulku waa fara badan yihiin tan dugsigu waa raqiis xagga ciqaabta haddii loo dhaqaaqo ciqaabaha iskuulka waa loo dulqaadanayaa waalidiintu waa u dulqaadanayaan tan dugsiga uma dulqaadanayaan xagga dabajooga waalidiintu dugsiga siday u daba jooga iskuulka siday u daba joogaan dugsiga uma daba joogaan marka waxaa timi baahi gaar ah oo muuqatay oo daahir noqotay oo ummadii wada camimtay oo ah dugsiga inuu maxay ahayd faryar bidix ka baxay markaasa waxaa dhacday in meel kasta shanqartu ka yeedho duawarey dugsiyey qur'aanay farbarey war xageen carruurta la qabanaa waxaa bilaabatay marka hadda waayadan dambe nahdo kale oo nahdada dugsiyada ah kacdoon cusub oo iskuulladiina laga dhigo iskuullo isdhextaal ah xaggii maadiga iyo iskuulkii iyo xaggii diiniga waxaa aad iyo aad u xoogaystay in la isku daro dugsigii iyo iskuulkii waalidiintiina waxaad moodaa xoogaa inay ku yara raysteen oo loo darsaday weli se baahidu waa ay jirtaa dugsigiina weli waa la gacan bidixaynayaa ummadiina talo midaysan kama laha in qur'aanka la hormariyo aniga haddaan ahay odayga waxbarashadana kusoo jiray dugsiyadii hore oo xanqaasta iyo looxa iyo shaafiinta iyo maxay ahayd ayay soo maray kudkuduhu soo cunay waxaan runtii khibrad weyn u leeyahay إن قرآنك أكويها نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaan idin soo codsiinayaa anigoo Cabdiweli Xuseen Tawakkal